assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. casharkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaan hematuria. Hematuria oo ah in kaadida lagu arko dhiig, ama kaadidii inuu qofka kalarkeeda uu arko in ay gaduudatay, taasoo u badan ee dadka waaweyn in lagu arko dadka da-dooda ay ka weyn tahay 60 sano 70 sano. Mararka qaarna lagu arki karo dadka da-dooda ay yartahay, gaar ahaan ee dadka dhalinyarada ah ama ciyaalka oo teenagerka ama kuwa yaryar xataa, oo ay keeni karaan jirooyin oo dhif ah oo loo yaqaano nephritis ama nephrotic syndrome iyo wax lamid ah. Laakiin muhiimadan waxay tahay casharka aan ku baranayno waxyaalaha keeni kara hematuria, investigationka lagu samayn karo, iyo haddii qof lagu arko hematuria waxa ay tahay ama mudan in la sameeyo, sababtoo ah haddii qofka kaadidiisa lagu arko kaadi kaasoo noqon kara marka visible hematuria, kaasoo ah kaadi oo la arkayo inay gaduudan tahay, ama waxaa loo yaqaano non-visible hematuria waxay tahay kaadi inay gaduudan tahay ama dhiigu ku jira aan la arki karin. Laakiin haddii oo dipstick lagu sameeyo, macnaha waxaa jiro geedka yar stick oo pH-kiisu isbedelayo oo lagu arki karo muxuu ahaa haddii kaadida protein uu ku jiro, haddii red blood cell uu ku jiro, kaasoo oo loo yaqaano urine analysis. Haddaad ku qortid Google Images dadan hore u arkin aad ku arki kartid, waa wax yar oo dhowr strip oo ay ku samaysan yihiin ilaa 9 ama 10 reagent, kaasoo mar kalarkiisu isbedelayo haddii kaadida dhiigu ku jiro isha aan lagu arki karin, ama haddii protein uu ku jiro, ama haddii uu ku jiro infection, kaasoo lagu arki karo waxa loo yaqaano nitrites iyo waxay lamid ah. Marka haddii kaadida marka ay tahay wax visible hematuria, waa wax ay muhiim tahay in la baaro si loo ogaado inuusan ahayn waxyaala sida malignancy oo cancer oo kale ah. Non-visible hematuria kaas oo kaadida aan la arki karin, oo lagu arki karo oo kaliya muxuu ahaa haddii lagu sameeyo dip macnaa testing ama dipstick testing, haddii lagu sameeyo oo haddii oo reagentigaas la keliya oo kaliya haddii lagu arki karo in ay tahay in dhowr jeer lagu celiyo, macnaa haddii hal mar lagu arkay mar kale in lagu celiyo, gaar ahaan haddii qof dhalinyaro uu yahay, si loo ogaado inuusan ahayn waxyaala oo halis ah. Sida for example oo dadka sigaarka caba oo kale, oo sanooyin badan sigaarka cabay oo kale, waxay u nugul yihiin inuu cancer uu ku dhaco, sida oo bladder cancer ama macnaa urothelial cancer oo noqon kara meelo badan oo kamid ah meesha kaadida ay soo marto, iyo dadka qaar oo ka shaqeeya warshadaha oo painting sameeya waxay lamid ah, oo maadooyinkan sida benzinka ama waxaa loo yaqaan aromatic muxuu ahaa chemical structures ka shaqeeya, kuwaas oo ayagana u nugul in oo ay ku dhacdo jirooyinkan urethral cancerka, gaar ahaan bladder cancer. Soo marka casharka intaas aan ku baran doonaa hadduu alla idmo. Marka su-aasha muhiimka ay tahay waxay tahay originka oho hematuria in isweydiisid, haddii qof kaada lagu arko dhiig hadii lagu arko kaadidiisa ama inay gaduudan tahay kaadidiisa, su-aasha ugu horeysa waxay tahay intuu ka imaan karaa. Meeshuu ka imaan karo waxay tahay kaadida meesha ay soo marto, kaasoo ah marka kelida labada tubo oo kasoo qaada kaadida oo loo yaqaano ureter, ama kaadida ama dhiigaas inuu ka yimid bladderka, ama dhiiga inuu ka yimid muxuu ahaa prostateka, ama inuu ka yimid urethra oo ah meesha kaadida ay kasoo baxdo, kaasoo marka oo haddii dhaawac uu gaaro oo kale. For example, haddii qofka catheter xoog lagu geliyo, ama qofka soo urethrihiisa oo structure uu ku samaysan macnaa uu soo dhubtay, haddii qof aan experience ahayn uusan isticmaalin lubricant oo ku filan oo xoog uu ku geliyo urethra, taas waxay keeni kartaa dhaawac. Marka waxaa muhiim ah originka uu ka imaaday dhiigaas oo kaadida ku jira in la qeexi kara meesha uu yahay. Waxyaalaha oo ay muhiimka tahay oo ugu muhiimsan ayaa waxay tahay qofka da-diisa marka hore in la fiiriyo, qofkaasoo ka cabanaya in kaadidiis dhiigga ku jirto da-diisa meequ jira. Haddii uu yahay nin oo 60 sano 70 sano jira, waxaa muhiim ah ee jirooyinkan oo muxuu ahaa prostateka, ama muxuu ahaa dhagax, ama muxuu ahaa cancer, waxaas in laga baaraya muhiim ah. waana u badan tahay inuu yahay jirooyinkaas ama dhagax inuu ku jiro, ama qofkan inuu qabo bladder cancer ama cancer oo ureterka, ama cancer oo ah kelida sida renal cell carcinoma oo kale. Haddii qofka da-diisa uu yahay qof dhalinyaro ah, waxay u badan tahay inuusan ahayn macnaa wax oo halis ah, ama inuu yahay jirooyinkan oo saameysa kelida. For example, haddii qofka qaar infection uu ku dhaco, hadda waxaa loo yaqaano post streptococcal infection oo lagu arkay hematuria,
ama infection waxa hadduu ku dhaco oo parasite ah sida schistosomiasis oo kale. Schistosomiasis waa parasite oo dadka ku dhex dabaasha ee muxuu ahaa biyaha oo wasaqda ah ama dhexmara ayagoo kaba aan ugu jirin oo jirkood uu soo geli karo oo uu tegi kara muxuu ahaa ovaha ama waxyaalaha ay macnaha ay ku faafaan ukuntooda macnaha ay soo gaari karto ee muxuu ahaa bladderka, kaasoo keeni karka hematuria. So marka haddii marka qof uu yahay qof dhalinyaro ah oo risk factor ugu jira oo macnaha meel biyo ku dhex dabaashay oo kale oo iska dareemay ee muxuu ahaa kaadi oo kuleyl oo kasoo baxaysa oo gubaysa, macnaha waxaa lagu shakinayaa schistosomiasis. Haddii uu yahay qof dhalinyaro ah oo dhaawac u soo gaaray, waxaa lagu shakisanayaa waxaas inuu yahay trauma. Haddii qof dhalinyaro u yahay, waxaa laga yaabaa infection inuu yahay ay u badan tahay ama jirooyinkaas kore oo saameeya kelida, sida oo glomerulonephritis oo kale, waxaa loo yaqaan minimal change disease oo kale, muxuu ahaa waxaa loo yaqaan IgA nephropathy. Macnaha jirooyin waxaa jiro oo reer ah, macnaha oo dhif ah, oo ku dhaca glomerulus oo ah nidaamkan oo complexka ah oo filtration ku sameeya kelida, kaasoo mar capillary waayo, macnaha xidido isku wareegsan oo soo daaya filtration oo kaadida ay isku bedesho, waxyaalaha badan ay soo daysan ay kelida gadaal u ceshato oo glomerulus markii uu kasoo baxo tubooyinka ku yaala oo kasoo qaada oo ay gadaal u celiyaan. Soo marka haddii jirooyinkaas qofka uu ku dhaco oo glomerulonephritis ama post intracocal glomerulonephritis, waxaas lagu shakisan yahay waxay u badan tahay jirooyinkaas inay saameeyaan dadka dhalinyarta ah. Laakiin mar qaar ayaa waxaa dhici kara in oo jirada aysan ka imaanin ee muxuu ahaa glomeruluska oo uu ka imaaday ee muxuu ahaa meel hoose oo kasoo baxsan ee glomeruluska, sida oo in oo kelida extra glomerular waxay tahay in uusan ahayn glomeruluska oo uu ka imaanayo meelahan kale kelida oo banaankeeda ah. Macnaha haddii uu yahay renal cell carcinoma oo kale, haddii kale dhaawac uu soo gaaray oo kale oo waxaa loo yaqaana renal papillary necrosis oo kale, haddii uu yahay infection waxaa ku dhex kara kelida pyelonephritis, waxaa loo yaqaana pyelonephritis oo ah infection oo badanaa hoos kasoo gala ee urethraha, usoo gudba bladderka, kadib urethra imaada, kadibna soo gaa ilaa renal pelvis, ilaa renal parenchyma soo gaara, wuxuu keeni karaa waxaa loo yaqaana muxuu ahaa pyelonephritis. Wuxuu noqon kartaa qofka inuu qaada daawooyinkan oo anticoagulant loo yaqaano oo qofka ka celiya xajira jirkiisa inuu ka sameysmaan oo sida warfarin oo kale, ama daawooyinkan loo yaqaan antiplatelet oo kale sida clopidogrel oo kale ama dipramadol oo kale, kuwaasoo keeni kara muxuu ahaa anticoagulationkiisa qofka inuu ku batay oo dhiig meeshu kaga imaaday. Dadka qaar waxaa jira oo genetic ahaan oo ugu dhashay, sida oo dadka qaba muxuu ahaa polycystic kidney disease oo kale, sickle cell oo kale, dadka jirooyinkaas qaba ayagana waxay u nugul yihiin in oo dhiig macnaha meeshu ka imaan karo. Soo marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, waxaan oo qofka ku dhacay malignancy miya ama cancer miya? Cancerkaas oo noqon kara cancer oo ku dhacay kelida oo noqon kara macnaha sida oo renal cell carcinoma oo kale, wuxuu noqon karaa dhagaxaas oo ku jiri kara kelida macnaha meesha renal pelviska ah, macnaha meesha kaadida ay kasoo baxayso kelida kore, ureterka inuu dhagaxa ku jiro, ama kaadida inuu ku jiro bladderka ama kaadida haysta, ama structure inuu yahay oo urethraha structure uu ku dhacay. Malignancy wuxuu noqon karaa kelida renal cell carcinoma oo kale, ama wuxuu noqon karaa urethral carcinoma kaasoo saameyn kara muxuu ahaa ureterka, ama saameyn kara bladder carcinoma sida papillary carcinoma oo kale, ama prostate inuu yahay oo prostate carcinoma inuu yahay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa balaarasho uu balaarto prostate sida oo benign prostatic hyperplasia oo kale. Sidoo kale waxaa keeni kara infection kaasoo ku dhex kara sida kelida oo kale, macnaa pyelonephritis haddii uu yahay, ama infection u sii gudba ureterka, ama haddii uu yahay infection oo ku dhex bladderka waxaa loo yaqaana hadda cystitis ama urinary tract infection, kuwaasoo marka kusoo laalaabto oo qofka badanaa u keena in kaadida ay gubto oo qofka oo dhaqsi kaadidii macnaa ay qasab tahay degdeg inuu musqul ku aado oo uu gubanayo, ama muxuu ahaa dhiig inuu kasoo baxayo. Waxaasoo dhan marka waxaa keeni karaan in uu yahay infection, macnaa infectionkaas marka oo meelahaas aan soo sheegnay saameyn kara, ama saameyn kara prostate, waxaa loo yaqaana prostatitis. Sidoo kale wuxuu noqon karaa trauma waa si hadda aan sheegaynay, haddii qofka catheter xoog lagu geliyo urethrihiisa in dhaawac uu gaari karo oo keeni kara muxuu ahaa dhaawac inuu soo gaaro urethraha, ama qofka inuu ku dhaco bladder spasm oo clots ay ku dhex fariistaan bladderka, oo haddii dhaawac uu soo gaaro oo catheter jug lagu siiyo, ama haddii qofka bladder washout lagu sameynayo, macnaha mararka qaar waxaa jira oo catheterku xirmaayo oo
oo ay tahay in ay septic macnaha oo biyo sterile ah in lagu shubo bladderkiisa si loo nadiifiyo, waxaa dhex fariisan kara ee muxuu ahaa clots. Haddii marka uu yahay qof aan experience lahayn oo washout si fiican u sameynin oo syringe uu ku sameeyo uu kusoo dhuuqo oo darbiyada bladderka oo gadaalgadaal usoo baxaan, taas waxay keeni kartaa dhaawac inaa gaarsiisid darbiyada oo kaadihaysa, kaasoo keeni kara dhiigbax, kaasoo isku bedeli kara clots, macnaha inay xinjiro dhex fariistaan ee bladderka dhexdiisa. Saan soo sheegna waxay noqon karaan ay jirooyin oo muxuu ahaa esir ah oo sickle cell ama muxuu ahaa polycystic kidney disease oo kalida ee qofka kaga dhacda oo kale. Soo marka waxyaalahan marka oo keeni kara hematuria wuxuu noqon karaa marka saan arknay kalida ayuu saameyn karaa, wuxuu saameyn karaa ureterka, wuxuu saameyn karaa bladderka, wuxuu saameyn karaa prostateka, wuxuu saameyn karaa urethraha. Wuxuu noqon karaa kansar ku dhacay kalida ama kansar ku dhacay ureterka ama kansar ku dhacay bladderka ama kansar ku dhacay prostateka. Sidoo kale wuxuu noqon karaa dhagax dhex fadhiya kalida, dhagax dhex fadhiya ureterka, dhagax dhex fadhiya bladderka iyo waxay la mid ah, ama structure oo ku dhacay urethraha ama prostateka oo weynaaday oo ku sameeyey muxuu ahaa macnaha structure ku sameeyey ama obstruction ku sameeyey urethraha oo dhexmara ee prostateka. Sidoo kale wuxuu noqon karaa infectionkaas oo ku dhaca kara ee kalida ama ku dhaca kara ureterka ama ku dhaca kara bladderka ama ku dhaca kala ee prostate sida prostatitis oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon karaa dhaawac soo gaari kara kalida, dhaawac soo gaari kara ureterka haddii qof qali lagu sameeyo dumarka oo lagu sameeyo cesarean section. Cesarean section ah macnaha dumarka oo ku daaha foosha oo qaliin lagu sameeyo waxay aad ugu nugul yihiin in dhaawacu kasoo gaaro ureterka sababtoo ah xididka keena ee muxuu ahaa dhiigga ee muxuu ahaa uteruska qaybtiis hoose ayaa wuxuu ku hoos yaala ama ureterka wuxuu ku hoos yaala xididkaas. Soo marka haddii qaliin lagu sameynayo ama haddii qof dumar ah ay tahay hysterectomy haddii lagu sameynayo, haddii laga goynayo oo kansar uu ku dhacay oo kale ama dhiigbax zaid uu ku dhacay uteruska ama muxuu ahaa meesha ilmaha ay galaan ilma galeenka, waxay keeni kartaa in oo markii laga soo bixinayo in dhaawac uu gaaro ureterka, kaasoo keeni kara marka in dhaawac soo gaaro oo halis ah sababtoo ah xididkaas ureterka ay dul saaran, taasoo marka oo ureterka uu nugul yahay dhaawac inuu soo gaaro oo mistake ah. Soo marka waxyaalaha dhan marka waxay keeni karaan in oo ay keenaan hematuria, sabab marka oo baaritaan in loogu sameeyo ay tahay waxay tahay waa waxyaalaha halis ah. Haddii qofka dhagax uu ku jiro, haddii qofka dhagax uu ku dhex fariisto for example renal pelvis oo kale, waxay keeni kartaa qofkii kale inuu ka dhinto. Haddii ureterka uu dhex fariisto kaadi aysan soo baxaynin, waxaa ku dhacaya qofkii waxaa loo yaqaan hydronephrosis ama ureterka macnaha inuu bararo kalida inay bararto waxaa loo yaqaano hydronephrosis ama uretro hydronephrosis, kalida iyo ureterka inay bararaan, taasoo keeni karta qofka inuu ku dhaco kidney failure. Haddii kansar uu yahay sida renal cell carcinoma oo kale, jirka ayuu ku faafi karaa bladder cancer, jirka ayuu ku faafi karaa prostate cancer. Inkastoo uu yahay macnaa kansar oo dhaqsaan u faafeynin, haddii aan la daaweynin wuxuu ku faafi karaa jirka oo dhan. Sidoo kale infection waa halis, haddii infection pyelonephritis oo kale qofka ku dhaco oo aan la baarin, waxay keeni kartaa qofkii septic shock inuu galo macnaha sepsis inay ku dhacdo, kaas oo ah in immune systemkiisa oo faraha uu ka baxo oo qofkii oo degdeg ugu dhiman karo. Haddii dhaawac uu soo gaaray dhankaas waxa iska fudud oo qof walba uu dareemi karo. Haddii qofka dhaawac uu galay ama shil gaari ahaado ama xabad ku dhacday kalida ahaato ama ureterka qaliin lagu sameeyey ahaato ama road traffic accident qofkii uu galay oo kalida macnaha qayb ka mid ah dhiigbaxay soo gaartay ha noqoto, taas marka wax oo la fahmi kara meesha dhaawac soo ka imaaday. Waxyaalahan oo genetic aan dadka jirooyinkaas qaba in la su-aalo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Soo marka sida investigation lagu sameynayo, haddii qof uu imaado oo ka sheeganaya inuu kaadi isku arkay muxuu ahaa macnaha dhiigga lagu arkay kaadidii sidee loo baaraya. Baaritaanka markii hore waxaa la sameyn jiray ilaa afar exam ayaa dadka loo diri jiray, afartaas exam uu ahaan jirta marka in flexible cystoscopy waxaa loo yaqaano, in oo camera qofka laga geliyo urethraha oo lasoo fiiriyo bladderkiisa ama ureteroscope oo lasoo fiiriyo ureterkiisa dhexdiisa asoo laga fiirinayo in waxaan uu yahay cancer ama dhagax inuu ku jiro. Sidoo kale waxaa aad loo isticmaali jiray waxaa loo yaqaano IVU ama intervenous pyelogram, kaasoo ah sawirkan oo midigta nagaxiga aan arkayno x-rayga oo kale ah, kaasoo marka oo ah wax dye ah macnaha oo colorkiisa lagu arki karo x-rayga ayaa waxaa laga siinayaa cirbad, kaasoo marka oo renal pelviska lagu arki karo. Marka qofka waxaa lagu sameyn jiray intervenous pyelogram iyo ultrasound muxuu ahaa waxaa loo yaqaano urine cytology flexible cystoscopy, macnaha afar exam oo kale ayaa lagu sameyn jiray. Laakiin hadda sanooyinkan dambe wadamadan gaar ahaan oo western europe tagdana waxaa la saaraa waxaa loo yaqaano CT urogram
ama CTKUB ay doobana al istamarin X-ray. CTKUB ama intravenous andahane CT urogram wa sawiradan aku arkeen dhanka bidix saddexdan sawir oo dhanka oo aan dhahayso dhankan bidix xigta waa waxa loo yaqaan CT urogram waxana safi aan delineation u sameeyeen anatomiga image dibaatada ee jirta sidoo kale waxa arkeen hadda sawir garaan dhaxda ku jira kaliya waxa arkeen oo midig oo barartay ureter ka hadda isla barartay labada ureter oo kan oo midigta iyo kan bidixda waxa arkeen kan midigta inuu bararsan yahay sidoo kale waxa lagu sameyn karaa 3D rigging oo loo bedeli karo macna restructure lagu sameyn karaa oo high quality ah oo arki karno labada kaliya taa isla barartay inuu kaliya midig oo ureter ku bararsan yahay kaliya ay bararsan tahay marka loo barbardhigo kaliya oo bidix saddexdan sawir marka waxa waa CT urogram sidoo kale CT waxa jir KUB oo contrast la'aan oo qofka la saari karo oo lagu arki karo hadii dhagax ku jiro oo kale sidoo kale waxa la isticmaalaa ultrasound oo lagu arki karo hadii qofku qabo hydronephrosis macnaheedu inay barartay kalidiisa hadii dhagax ku dhex fadhiisto oo kale ureterka waxa barra ureterka iyo kalida qofkaas halis ugu jira kalidiisa in ay dhimato oo u baahan in ima dhagaxa in laga soo saaro ama u baahan in tub laga galiyo ku meel gaar ah sida nephrostogram oo kale kaasoo marka oo kalida gadaasheed kaadida kaga saareysa ilaa qofka dhagax lagu saarayo sidoo kale waxaa muhiim ah qofka kaadi in laga baar macnaa midstream urine oo lagu sameynayo sensitivity culturing kaasoo lagu ogaan karo haddii waxaan uu yahay infection flexible cystoscopy-gana marka waxaa waaye muxuu ahaa kaamiradan dheer waa labadan kaamir arkeen kaamirada oo xigta ee bidixda waxaa waaye waxaa loo yaqaano cystoscopy oo gaaban oo lagu eegi karo bladderka iyo mid dheer oo macnaha tip waaye oo nal uu ku sawiray uu ku xiran yahay iyo kaamera leh oo lagu arki karo bladderka dhexdiisa haddii qofka marka oo kaadi uu ka sheeganayo macnaha hematuria oo dhiig uu ku jiro persistent macnaha UTI haddii qofka infection kusoo laalaabanayo haddii qofku ka cabanayo waxaa loo yaqaano low urinary tract system macnaha sida oo muxuu ahaa macnaha frequency haddii qof kaadis ay badan tahay marar badan muskusha u baahan yahay agency macnaha haddii qofka oo degdeg kaadi inuu kaadi uu baahan yahay muxuu ahaa nocturia haddii qof kaadi usoo kacay habeenkii haddii qof kaadi si fiican usoo baxaynin haddii qofka oo kaadis macnaha dhibac uu soo baxayso haddii qofka kaadis uusan si dhaqsa ku bilaabi karin macnaha marka musqusha uu tago inay muddo qaadanaysa kaadi inay kasoo baxdo macnaha wax loo yaqaano hesitancy sidoo kale haddii qofka kaadi ay ku xurmayso muxuu ahaa haddii qofka kaadi ay gubayso waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa LUTS ama lower urinary tract infection symptoms ama waxa markii hore loo macnaha dadku waxaa dhihi jiray macnaha BPH symptoms laakiin hadda badanaa waxaa loo yaqaanaa LUTS ama lower urinary tract symptoms haddii qof marka calaamadaas uu arkaan wuxuu u baahan yahay baaritaan lagu sameeyo oo muxuu ahaa flexible cystoscopy kaamiradaas laga soo galay urethra oo lagu soo eegi karo muxuu ahaa bladderka iyo ureterka kaasoo marka asoo la raadinayo haddii qofka oo dhagax uu ku jiro haddii qofka kanser oo kaga dhacday bladderka ama ureterka haddii oo qofka ureterkiisa oo uu soo dhuubtay ama structure uu ku dhacay haddii qofkaas oo lagu arko bladderka in biopsy lagu soo sameyn karo haddii qofka prostatitis uu soo macnaa constriction uu ku sameeyey ama uu xiray urethraha kaasoo isagana oo lagu arki karo haddii qofka flexible cystoscopy lasoo geliyo iyo sidoo kale retrograde pyelography waxa waaye haddii oo qofka laga soo geliyo cystoscopy ee muxuu ahaa bladderka ama kaadi haysa kadibna kalar lagu soo shubo kaasoo lagu arki karo kalarkaas in oo kalarkaas macnaa gadaal ayaa loogu soo shubaya oo gadaal kor u aadi karo ureterka ilaa kelyaha kaasoo lagu baari karo waxyaalo badan oo dhaawac haddii uu jiro bladderka ama haddii lagu arki karo reflux ama muxuu ahaa si fiican oo u qeexi kara macnaa delineation anatomiga oo bladderka iyo ureterka iyo kelyada kaas marka waxaa loo yaqaanaa retrograde pyelography macnaa pyelography waxa waaye sawir oo la sawirayo ee kelyada oo lagu arki karo x-ray waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaana antigrade pyelography kaasoo ah kelyada gadaasheed in lagaa soo geliyo tubo dheer oo macnaa maqaarka kelyada lasoo geliyo kadibna renal pelvis oo lagu soo shubo muxuu ahaa dye ama kala kaasoo marka oo horor usoo soconaya kaas waxaa loo yaqaana antigrade macnaa majidka oo kaada ay soo maraysay oo kelyada ka imaanaysay ureterka imaanaysay bladderka imaanaysay kaasoo lagu arki kara haddii oo ureterka uu xiray oo kale malignancy ama macnaa cancer ama dhagax haddii uu xiray waxaasoo dhan marka baaritaan waxaas ayaa lagu sameyn karaa muxuu ahaa cystoscopy iyo imaging marka cashirka marka iyo hematuria aan ku dulmaraynay meesha si noogu ekyahay hematuria marka waxaa muhiim ah baaritaan in lagu sameeyo oo qof urology uu arko macnaa urologist si oo loo ogaado qofkaas waxa u keenaya
macnaa dhiiggaas oo kaadida ku jira inuusan ahayn wax halis ah, sababtoo ah haddii kanser uu yahay waa wax halis ah oo jirka ku faafi kara oo qofka dhibaato weyn gaarsiin kara. Haddii kelida dhagax uu ku jiro ama haddii yurter dhagax uu ku jiro, midda koowaad waxay tahay xanuun aan loo dulqaadan karin oo qofkii ku dhaca. Tan labaad waxay tahay qofka halis wuxuu ugu jiraa kelida inuu beelo, sababtoo ah haddii dhagaxa uu xiro ee muxuu ahaa yuriterka ama muxuu ahaa renal pelvis ama meesha oo yuriterka kaga soo darsan bladderka, taas waxay keeni kartaa in oo qofkii kelida macnaa kidney failure ay ku dhacdo uu baahdo hadhowdii xataa in kelida laga bedelo. Soo marka waxaa muhiim ah diagnosis oo saxa in lagu sameeyo si loo daaweyn karo ciladaas oo qofka lagu arkay. Marka tan kale muhiimka waxay tahay da-da, macnaa haddii qofka daaweyn uu yahay waxay u badan tahay inuu yahay cudur oo pathology oo halisa u baahan baaritaan. Haddii qof dhalinyara uu yahayna, haddii uu noqdo macnaha kaadidii dhiigga ku jira wax aan istaageynin, asana waxaa muhiim ah baaritaan oo complete ah in lagu sameeyo oo aan lagu fiirsanin si loo ogaado waxa keenaya inuu yahay waxyaalo oo halisa oo aan soo sheegnay. Casharkan meesha noogu eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.